hogamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha wabiga shabeelle ee saameynta ku yeeshay kumanaan qoys ee ku noola magaalada beledweyne. hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay inay ugu deeqeen deeq gargaara oo isugu jiro marakaneecooyin iyo biyo dhaamin, waxaana uu baaq u diray guud ahaan dadka soomaaliyeed inay u gurmadaan ummaddaasi dhibaataysan. runtii masiibooyinkan way soo noqdeen, mar kastana way nagu dhacaan. waxaan u baahanahay marka inaan iska kaashanno oo aan gacan ka geysanno. annaga haddaanahay xisbiga wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. intaas ayay tabarteenna ku egtahay, laakiin waxaan diyaar u nahay sida muuqata arkaysaan in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka soomaaliyeedba, intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV balaaska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. runtii waxaan u baahanahay masiibooyinkan soo noqnoqday, haddii aan laga hortegi karin, in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknoloji iyo tababar haysta oo daa'im ah, oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka tiknolojiyada jirto, lagu ogaan karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. sidaas oo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah. sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo iyagana hal diyaarad oo gargaara geeyey hay-adaha SAF iyo WFP iyo UNICEF, intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeenna loo sheegay. waan halkan ka jeedinaynaa shacabka soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda waxquura, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga. maxamed cali wahiliye, universal tv, magaalada muqdisho.